عليكم ورحمه الله وبركاته. مرك ورسو خان سلام يا مدحوينينا الحاج اسماعيل عمر جلي مرود الكوبات حكومه جيبوتي سولنت هي اذا كسو دينين انو بارتاجي ولا لهين ادي مغليسين ان شعب غير جيبوتي مركز جوكين الباني سلام يا امه المسلمين تها امه الصومالي قف قف كستو قف الصومالي غرانيا اد ما سلام يا مركز جوكين ان كوا ايميك داونيا يكو قدرك داون دونا بقى من ولا سلام يا ان سلام دي اسلام هني ولا سلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وان الله سيدي انا غبرتين بقى ما لي مغلا هرتا ده لي مغلي يشيغا ان وحن ما انت كحلينا arrimaha dadweynaha iyo security-ga si loo adkeyn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta muwaadiniinta meel kasta joogtiin waan salaamayaa. Ma la maqlayaa? Noo bartajiya waxaan ii sheegayaa in maanta waxaan ka hadlaynaa horta maxaa u horeysa in frontierka loo yaacday qaybta covidka yaa ka hadlayno dadka dhibta ku haysta iyo dhibaatada meesha taala yaa ka hadlayna maanta. Waxaan kaloo ka hadlaynaa maanta qaybo badan oo kale oo ku saabsan danta reer Jibuuti, danta guud ee Jibuuti. cabasho aad u badan yaa naga soo gaadhay. Ma lay maqlayo haddii lay maqlayo waad ii sheegaysiin walaalahayow. Ha igu soo qora haddii lay maqlayo. Haddii lay maqlayo ha igu soo qora. Waxaan ka hadlaynaa tacadibka haysta dadkii reer Jibuuti ee waxa kaga baxay Somaliland soo noqodkoogii. Waxaa xagga layga sheegay in marka covidka la soo noqdo covidka la marayo covidku uu yahay test rabid. Ha okay, test rabid weeyaan meesha waxa jooga la yidhi waa saddexdaanin ninka ilbaabka jooga gaawga gacanta ku sitaa ninkaas waa nin iska roon baalini fiican oo dadka si fiican soo dhaweynaya. Laakiin ninka xoog looga ashkatoonayay ee dacwadiisu inta dambe soo gaadhay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xuseen, ninkaas oo dadka u hanjabayay dharbaaxana la dhacayay shalay toolana dharbaaxay gabadh meeshku u yeeso reer Jibuutiya. In badan ma ka aamusna laakiin shalay waxaan ka cadhooday odayga weyn ee uu kala tuuray iyo gabadha uu dharbaaxu ku ooyay. Gabadhani waa reer Jibuuti, qof reer Jibuutiina xaq uma leh in dalkiisa uu ku ooyo. Ninkaasina sharciga kama sarreeyo. Ninkaasi waa nin aad u ashxaan baa la yidhi. Ninkaasi dadka aad buu dhibaatiyaa la yidhi. Dadka reer Jibuutiina saanka suxun buu geliyaa baa la yidhi. Wuu la diraa, wuu kala tuuraa, wuu dharbaaxaa ku doono. Dadkuna lama hadlaan. Wax loola hadli waayo waan garan waayey anigu. Ninka Xuseen la leeyahay ee covidka meesha u fadhiya, covidkana CDC uma qaada la yidhi. Dadku iyagaaba dadka qabasiinayaba dadku just barrierkii waxba ma sameeya la yidhi. Marka waxaan leenahay war dowlad marka loo shaqaynayo ama qaran loo shaqaynayo sida shaqadu ahayd in loo qabto weeyaan. Ta kale qof kastoo reer Jibuutiya marka uu xagaa baxo soo noqodkiisa markuu waddankiisa ku soo noqonayo in la dhibaateeyo ma jeclin anagu. Anagu waxaan jecelnahay qofku waddankiisa markuu ku soo noqonayo ku faraxsan yahay in lagu dhibaateeyo, laakiin waa xaaraam calayk. Raalli kama noqon karayna anagu. Anagu waddanka waxaan u joogno waa waddannimadu, waa intaaba waddannimadu waa waddankaaga xorriyad ku heshid iyo ikhtiyaar weeyaan walaalihiinu.
marka xagga loo yimaado maanta waxaan ka hadlaynaa ninka dadka dhibaateeyay ee Xuseen la yiraahdo ee meesha Covid-ka fadhiya shalayna dharbaaxay gabadha iyo odaygana kala tuuray. Ninka dacwadiisu way badatay. Marka waxaan u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka war ma Covid baan ilaalinaa mise xanuunkii aan waddanka soo gelinaa jest barriere ka hal la sameeyo xeerka ciidii kama sarreyso aabo jest barriere iyo ma la yidhi xeerar baa la soo saaray waa in la abdikeeyo xeerarkii dadka reer Jabuutina waa in si fiican loola dhaqmo oo ay kayga la barto qof aan akay garanayna inuu luka uu ka shaqeeyo waa mamnuuc ama maal puliyo oo kibir ku jiro cid ka sarreysa reer Jabuuti ma jiro waa la wala siman yahay waa inta xorriyadda aan ku haysano waa intaa weeyaan intaana intaka reer Jabuuti la ilaaliyo waa waajib. Waxaana u sheegaynaa mas-uuliyiinta Covid-ka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka inay ninka Xuseen ay qaraar ka qaataan talabaadna loo diro gaan iyo maasas dadka la siiyo marka saanka la gelinayo dadka la isku celiirinayo ee kii soo horreeyay iyo kii u dambeeyay la isku malaanjeynayo waa fuu. Dadka waddaniga ah waa in loo fasiliteeyo dad caruur yar wata jira ah waan la socdaa dad caruur yar wata jira dadka caruurta yar watana waa in la ilaaliyo iyagana waa in la dhowro. Marka waxa weeyaan dhibaatada xagga ka jirta weeyaan taa horeysa weeyaan ta kale waxaan ka hadlaynaa oo maanta waxaan ka sheegaynaa in dalka jamhuuriyadda Jabuuti waa dal nabada ilaa maanta wax ka dhacay ma jiro dhulku waa nabad in la isku kendirin in been la sheegin idaacadaha beenta sheegaya ee Zeynaba iyo waxaan leenahay sharci baan igala tiigsan doonaa wax la dilina ma jirto xalay waxaan ka maqlayay 77 nin baa la dilay iyo nin sakhraana iyuu soo dhigay ninka sakhraankana waxaan leenahay waraa haddii aad sakhraatid iyo haddii kaleba nabadda waddanka jamhuuriyadda Jabuuti haddii aad inaad ku ciyaartid doontid adigoo sakhraansan iyo adigoo saaxiyaba sharcigu uu ku qabanayaa qoladaad doontid noqo waxaad doontidna ahow. Waxaan xaggan ka hambalyeynayaa dadka nabadda jecel ee reer Jabuuti meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay jir uu jooga waxa kaloo jirta xagga caafimaadka maa kusii socono dadkii dhakharka talyaaniga dumarka umursadii waxay wala imanayaan dhakharka daarxanaan taas oo si fiican loo soo dhawin waayey ama loo dabin waayey looga dhalin waayey dhakharka talyaaniga sababtoo keentay waxa la yidhi ilaa 10 bilood in gaarisa biimka may qaadin iyakuna sidaa darteed bay infirmiyeridii ama fasashaamkiina dadkii u cadaadinayaan baa la yidhi. Taana waxaan leeyahay war lacagta iyo dadka la isuma xiro lacagta waa xaq u leedihiin xaq baa u leedihiin waad heli doontiin waa helaysiin laakiinse shacbiga reer Jabuuti in jeu laga dhigo oo lagu ciyaaro meesha uma soo gelin anaku. Shacbiga reer Jabuuti marka ay dhalayso waa in sidii ugu dhaqsaha badan ama sidii lagu tababaray aad ugu shaqaysid yaa lagu qoray shaqadan maaha lacagta waad heli waa dowlad waxa u joogtid waa qaran waxa u shaqaynaysid waad dacwin kartaa laakiinse shaqadaada in lagu ciyaaro waa waajib maaha waa qalad waajibka in la guto iyo marka horese muhiima ma fahantin. Marka waxaan u sheegayaa shacabiga reer Jabuuti inay iska ilaaliyaan dhibaatooyinka ay ku sameynayaan dhakhaatiirtu ama saashfaamku dhakhtarada shacbiga xanuunsanaya waa ta u muhiimsan taasi. Ta kale waxaa xaggan kasoo filisteynayaa Koroneelka Cabdilaahi Cabdi oo fariin ay ugu soo dhiibeen qayb ka mid a G1S oo sheegtay Cabdilaahi Cabdi inuu si fiican arrintooda u dhameeyey iyaka oo u mahadnaqaya Koroneelka Cabdilaahi Cabdi waxay dhahdeen fasalaan naga gaarsii Koroneelkeenna felistaasoon kale sida aad hawsheeda nooga fudaydisay waad mahadsan tahay iyakoo leh.
xaggaasna waa dhinac. Waxa kaloo jira, waxaan idinka ka felicitaynayaa xaggan islaanta gasha arxiba xagga xigta xagga xigta liiga waa islaan afriida. waxaan leeyahay idna jiro joog islaantaasoo ciyaal yar oo ciyaal suuqiina oo ree arxiba ah oo midi ku qabtay ku baarinaya ninka la yidhaahdo axmed wacays la yidhaahdo midi ku baarinaya xaggaa ka riday oo tiri wariyaada maxaad samaynaysiin iska sii daaya ninka oo ka riday oo kasoo sii daysay khamiistii dhoweyd. waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta kaartiyeygu doono ha noqdo mas-uuliyiinta kaartiyeeda reer jabuuti, haddii qof ibni aadana oo reer jabuutiya kaartiyey kaartiyada ka mida ay bisadi ku xagato waa dushiina weeyaan. waxa mas-uul kaartiyey kaan sheegayaanu walaa sheef kaartiyey walaa saash wuxuu doona ha noqdo, hadday bisadi qof xagato waxaa mas-uuliyadda qaadanaya dadka kaartiyada mas-uulka ka ah. hadday mas-uuliyaddooda qaadan karin ay ciyaali suuqiintooda ay dowladda usoo dhiibeyn oo dowladda sharcigii ka marayn iyaka dembigu dul saarmaya. nabad waxaasi nasaseer male, nabadda dalka jamhuuriyadda jabuuti nasaseer male. wixii khalkhal doonay inuu geliyo nabadda dalka jamhuuriyadda jabuutina gacan bira lagu qaban doonaa. marka waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta kaartiyada, mas-uul kaartiye kasta mas-uuliyiin buu leeyahay. hadday mas-uuliyaddooda ay karayn war ma qaadi karayna ay yidhaahdiin, hadday qaadi karayaan ciyaala suuqiintooda kaartiye kastaba u garanayaa waa inuu soo qabto dowladda u dhiibo dhaa kani naga qabta waa ciyaala suuq nabadda ku xumaynaya. sababtoo ah dalkan vantramil kilometer kareegaasi malyuun qof oo cadowa ayuu leeyahay oo maanta inay ka faa'iidaystaan doonaya dhibaatooyinkii aan ka soo dhaafnay aan ka soo baxnay oo probagandyo warar beena sidaa reesuga ugu soo wada warar aan sar iyo raatoona lahayn annaka aan dhex joogna jabuuti aan warwahayn iyay ku soo tuurayaan reesuga si ay dadka jaahiliinta ay waxba garanayn ay run u qaataan. marka waxaan u caddaynayaa gudo iyo dibadba in dalkeennu xeer uu leeyahay dowladna ka jirto la aqoonsan yahay. marka waxaan ka leeyahay haddii aad doonaysiin in aad dumisiin qaranka dalka jamhuuriyadda jabuuti waa la weydeen baan leeyahay. innika yaan nii soo socdaa sharcigan niga mari doonaa. waxaan kaloon u hadlayaa gabadha la yidhaahdo safiya cali boqore jaandaaranka ah. waxaan leeyahay gabadha safiya cali boqore waa gabadh jaandaaranada, waa gabadh weeyaan, in la cafiyo xaq bay u leedahay. waa qof reer jabuutiya, qofka reer jabuuti ee muwaadinka ah waddankiisa inta uu ku joogo waxa weeyaan intaa waddanka liber ikhtiyaar uu ku leeyahay ee la cafinayo hadduu dambiyo waaweyn geysan. waka kow waxaan leeyahay markaa reer jabuutiow ha la iska ilaaliyo dadkani probagandka iyo xumaanta iyo dhibta ku wada dalkeenna. waxaan u sheegayaa maanta xaggan u soo galay digniintii u dambaysayna ah miisar anteriyahu ka hadlay, ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, jabuuti waa uun, jabuuti waa mid aan kala go'i karin bale indivisible ma kala go'i karto. markaa jabuuti dadkeegu waa mid qura mana kala go'ayso, ammaankeegana qof kasta oo reer jabuutiya mas-uul buu ka yahay inuu ilaaliyo nabadda dalkiisa. marka waxaan u soo galay iminka inaan u sheego mas-uuliyiinta kaartiyada inay mas-uuliyaddoodii qaataan, hadday qaadan karayna dowladdu rag qaadan karaya ay u dhiibto oo dhallinyara oo gacan bira ku qabanaya kaartiye kaste oo jabuuti ka mid a waxaan la qaban karayn ma jiro. waxaa la yidhi hawshu horr qabtay leedahay daba la qabta ma leh. marka wax weligii jabuuti ka dhici jirin baa maanta ka dhacay. tii baa maanta in laga faa'iidaysto la rabaa. faa'iidada laga faa'iidaysanayo annaku waan ka soo horjeednaa dhulkan annagaa ku dhallay
annaga ku dhalannay, annaga u dhalannay, annaga ilaashanayna intii Ilaahay ka sokeysa. Cidna umadaba faraysan karayno nabadda dalka jamhuuriyadda Jabuuti sidaan u soo xasilin lahayn. Waxaana u sheegaynaa wixii dambi geysana sharciga la marin, wixii aan dambi geysana sidaan mar hore u sheegnay, waa la iska soo sii deyni iyaka oo aan iyagoo bad qaba. Waa dal xoraan joognaa, dal nabadaan joognaa, dal horumar xaggan hiigsanaynay ayaa inaa dibna loo celiyar doonayaa. War geeska Afrika maanta way ololeysaay, maxaa waddankii qura ee Afrika horan iskugu timiday laga rabaa in la burburiyo? Ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa iyagu, ragga Soomaaliyeed ee sheene ka soo galaya ee ku haya Jabuuti waa sidan yaan la hadlayaa. Anoo kale qaadqaadin qoladooda, jisiyadooda iyo meesha ay joogaan. Waxaan ka leeyahay wariyada isla xishooda, dalka jamhuuriyadda Jabuuti qabiil maaha, waa qaran. Qaran iyo qabiilna isma qaadi karaan si la ogyahay. Marka waxa weeye in la ilaaliyo shuruucda caalamiga ama dowliga ama resooga social media-ha ee laga soo galayo ee la leeyahay Jabuuti waxaabaa ka dhacay. Jabuuti waxba kama dhicin annaga dhex joogna. Ninka falka oo kale lagu helana gacan bira in lagu qabto annaga dowladdeenna u sheegaynaa, dowladdeenna gacan bira ha lagu qabto ninka doona inuu burburiyo qaranka dalka jamhuuriyadda Jabuuti ama sharafta madaxweynaha Ismaaciil Cumar Giile inuu ku ciyaaro doona, gacan bira ha lagu qabtaan leena. War xaggan baan nabad haysanaa annagu, xaggan meel kale kuma noolaan karayno. Qoladaa duntid noqo, waxaad duntisido sharciga kama sarraysid. Judii waxaan u sheegayaa ciyaalka sakhraaminta ee marka ay sakhraamaan, calaykum assalaam ilwaad, marka ay sakhraamaan baarashada iyo ula soo kacaya maxay dhibaatada dadka reer Jabuuti ay dadkii mucaaradku ka faa'iideysanayeen. Mucaarad maaha, dadkii cadowga waa cadowga Jabuuti. Qofka raba inuu duumiyo qaran jira waa cadow, ay cadowguna ka faa'iideysanayaan, ay ka dhigayaan dad caadiya oo nabadda neceb. Riyaa, wax nabadda neceb ma jiro. Ninka nabad diidana wuxuu ka maalo isagaa heli doona. Sharcigaas lala horjoogsan, sharcigaa xukumi doona. Marka qolo kasta iyo qabiil kasta nin xun uu leeyahay. Qabiil baa nin xun le maaha. Qolo kasta Soomaali baa le nin xun, canfar baa le nin xun, carab baa le nin xun. Marka waxaan leeyahay wariyada nin walba ninkii aga xun adaa waad garanaysaa aduu qabso. Canfurey raggiina xun ininku qabsada. War Soomaaliyow raggiina xun ininku qabsada. War carabow raggiina xun ininku qabsada baan leenahay. Xaggani waa qaran. Ninkii dhibaato doonayowna dhul baa ololayay, haddii ha tago fronteerka noo dhaaf 20 km² ka baxo, 20 km² ha ka baxo, 20 km² lakiinse gudihiisa qofka sharci darro la yimaada. Waxaan leenahay dowladey shaqadiini qabsada. Annakuna xabad xabad baan soo tilmaami doonaa ragga ku ciyaaraya qaranka dalka jamhuuriyadda Jabuuti. Caalamkan waxaan weydiisanaynaa duqwaa doteerka xaquuqda uu leeyahay social media-hu ama xaggani in been laga sheego propaganda oo dal dhisan la rabo in la burburiyo, dadka raba inay noo soo qabtaan, ay noo keenaan dalkeenna, dadkaasi oo kriminela ah, kriminel ka galaya dhagar shacabiga reer Jabuuti, shacabiga nabadda jecel. Marka waxaan u sheegaynaa waa la maqli doonaa inta dagaalka maqlaysa, laakiinse waxaan leenahay walaal isla xishoodo, qarankana ha loo shaqeeyo, volunteerkana loo yacade, ninka Xuseen la yidhaahdo qolada covidku ha ka warkeenaan, ninkaasoo shalay oday waayeela saa u kala tuuray, gabadhna rabaaxay,
dacwadiisuna mar hore soo gaadhay dadkana ku qasba ama dharbaaxo la dhacsa isagu doona ka yeelaya. War dadkan etnolojiya maaha, waa dad waddankoygu soo socda, waa dad soo daalay, cid kama cabsoonayso. Laakiinse sharciga yaa la eegaya, dadka reer Jibuuti waxay jecel yihiin dowladnimadooda iyo qarannimadooda jecel yihiin. Laakiinse fidnaawiyayaasha sidaa ninkaasoo kale ah, waxaan u sheegayaa wasaaradda caafimaadka iyo booliiska xagga labaalaha intii la garab joogaa la yidhi, labaaluhu ka xishoodaa la yidhi, labaalaha garab jooga xaggaa waxaan ka leeyahay, war yaadahen ragga caynkaasoo kale shacbiga ku samaynaya xaq waxa u leedihin inaa isku soo garbaduubtiin. Xuquuqda reer Jibuuti cid ku ciyaari karta ma jirto, cid ka hor iman kartana ma jirto. Ninka sharci qof reer Jibuutiya ku xadgudbana waa in garbaduub lagu soo qabto. Shaqadu doona ha ka shaqeeyo, shaqadu xeerka kama sarreyso, wadannimada kalama sarreyso. On est libre dans notre république. Hagan dalkani ikhtiyaar baan leenahay, libre baan nahay, freedom baan nahay, dal xorriyadana xorriyad baan leenahay. Laakiinse in lagu xadgudbo shacabka reer Jibuuti waxay ka dhigantaa xorriyadda meel lagaga dhacaya. Waa in la iska ilaaliyo. Ninka Xuseen waa digniintii aan in badan baan usoo qorayay, soo qorayay, soo qorayay depuis si loo soo gelayayba dadka dhirtaaba ku hayaa baa la yidhi, isagoo waxbad maasa siinayn konfaranta covidka ka qaadaya. Wuxuu ku bilaabaa la yidhi desansekan, taasuu dadka ka cadhisiinaya xilli kaste uu kala tuurtuurayo uu si doona ka yeelayo. Ninkaha naga soo qabto, haddii la maqlayaan wasaaradda caafimaadku ninkaa sida uga dhaqsaa badan ha naga qabtaan, ha naga qabtaan. Haddii loo shaqaynayo shacbiga reer Jibuuti ama qaranka reer Jibuuti weeyaan, haddii kale dowladdii sare yaan gaarsiinaynaa sida ugu dhaqsaha badan loo soo dhaadhicin. Waka ma lay maqlayaa? Horta ma lay maqlayaa? Haddii lay maqlayo ha isoo qora. Khadray, khadray isoo qor, khadray biridoon isoo qor, khadray isoo qor haddii lay maqlayo. Waxaan maanta ka hadlayaa wax weyn, waa arrin inta badan digahay ku soo dhacdo markasta social media hana ka maqlo. Propaganda iyo beenta la gurayo ee dad baa la laayay iyo qof baa waa been, warkaas waxa kuma jiraan. Waa dhulku nabaddu kusoo noqotay, stability kusoo noqday, wax dhiba oo Jibuuti ka jira ma jiro. Ballanna waxaa lagu qaaday ninka lagu helo isaga oo dhibaato wada ama qabyaalad wada dalka jamhuuriyadda Jibuuti sharciga in la marinayo. Dadka intii la qabtayna waa la soo sii daayey, intii dhibaato lagu waayey, intii lagu helayna waa la dhaadhiciyey. Sharcigu saabuu dhigayaa cid kastoo la qabtana haddii wax lagu waayo waa la soo sii deynayaa, haddii wax lagu helayna waa la dhaadhicinayaa. Marka waa sidaa walaalihiinu, waxaan isku sheegno dalkeennu ma qaadi karaya buuq. War maxaa buuq ku qaadnaa oo maanta dalkeenna ku burburinaa maheshiin haysanaa waxagiinu ordaynaa? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Mid kalen waxaan ka sheegayaa, ninka ubadkiisii iyo reerkiisii qaaday ee dibadaha geeyey ee xaggaa jooga ee warka guraysta reer Jibuuti oo maxaa tahay ii sheeg. Ninkaasi isagii ubadkiisiiba uu ka baxay waddankan, waddankan uu iibiyey. Il a vendu ce pays, ninkaasi uu ka baxay waddankan, ubadkiisii iyo reerkiisiiba uu ka qaaday, dibad buu geeyey. Ninkaasoo kale inaad dhegaysid waa mannuuc. Wuxuu rabaa inuu adiga iyo ubadkaaga iyo reerkiinaba xaggaa ku dumiyo. Innaka faa'iido nooma ah qof dibad jooga inuu wax noo sheego. Innaka danteennu waxa weeyaan, war sidee wax u qabsan karnaa? War sidee kartideenna u horumarin karnaa? War sidee ciyaalkeenna meel uu shaqo ugu doodoonaa? War sidee dadkeenna shoomeerinta wax ugu qabanaa? Waxay wax la isweydiinaya questionka weyn, sila question qu'on se pose. La question qu'on se pose waxa weeyaan, sideen dalkeenna horumar u gaarsiinaa? Sideen dadkeenna shoomeerka aan shoomeernimada uga saarnaa? Weeyaan xaggeen wax ka qabanaa? Maaha inaa dib u soo noqono 20 sano 30 sano 40 sano dib u noqono, maaha 4 sano jirnaa. Waa waqtigii dowladu ku burburayeen baan joognaa. Marka waxaan weydiisanaynaa shacbiga reer Jibuuti iyo dadka Jibuuti jecel iyo shacbiga nabadda jecel, war haddaa rabtiin dalkeenna inuu sii jiro uu sii joogo, waxaan joognaa waqtigii Afrika lagu burburinayay. Waa in aad gacan mida u noqono, maan sudee noqono, qoladu doonan noqdo. Ninka nabadda jecel waa walaalkaa.
ninka nabadda diidana waa cadowgaaga ka dhigan tahay reer Jibuuti hadaanna waa saasisa nabaddana layskuma baryayo se pas nécessaire qasab weyaan nabaddu in lagu keeno ninka nabadda samaan ku diida qasab ku keenaya waa run taas wallaahi billaahi waan nala waaray maalinka saxanka laga soo galaya sidan baa jirtay qododa warkii war baa waxay magaalada Jibuuti yaa doonaya kaaga waramaan meel dhex joogtid adigii waraanka waan dhex joognay 48 saacadood dhul nabadaan aragnay dhul dhibaat ka dhacday ma arkin waxaan xitaa brave ni hayaa ninka la yiraahdo muxuu ahaa Xuseen maxay ahayd Axmed Wacays oo ayaan dhawayd ciyaar suuqin ku qabsadeen joodidii dhawayd liiga agtiisa arxiba dabadeeda islaan cafriyada ayaa soo baxdo ka tiri wariyada sidaana ka riday hay islaanta cafriyadu ma dagaal maxmaan bay waday ma wadiintay canfarta dad waxaa jira nabada jecel iskuma wala jiraan dadku iskuma wala jiraan dadku iskuma wala jiraan walaalaha ruta ha la sheego qof kastoo bil aadana dad xun iyo dan fiican buu leeyahay soomaalidu dad xun bay leeyihiin canfartuna dad xun bay leeyihiin laakiin waa inaan iska qabanno kuwaas islaantaasi ninkan ma eday waahayd mise habareer baa waahayd waa wadannimo waa bil aantinimada loo dhashaa wadannimada iyo bil aantinimada waa loo dhashaa xaqooda insaanka waa loo dhashaa marka waxaan leeyahay nabadda waddankeena qabiil uma eegayno raas uma eegayno kuleer uma eegayno waa inaan ku midowno sidaan waddankeena u midayn lahayn innaka oo horow socona aan Itoobiyana nabadin lahayn si nu le responsable inaan innaka horow socona ahayd si Yurubta laakiin inaan dib soo noqono oo innakii dibna burburino waa laga fiican yahay walaalahayo wallahi waa laga fiican yahay securityga wadanka gebigeenu bal securityga wadanka walaalnahay faut savoir ça qof kasta oo reer Jibuutiya waa security wadanka xaq buu u leeyahay wadankiisa inuu ilaashado waa daw ninka fahmi weydid inaad brigaadka ama booska kugu dhow u soo sheegtid warow tiraad ninka waa fitnaabi aan fahmi laayahay waa xaq weyn ku yaala bisadda xagga lagu xagto dambigeega maalinta qiyaamaha adaa lagu weydiinayaa wallahi billahi diiga bilaadanku ciyaar maaha oo subxaanallah marka culimada waxaan ka dhimanay xagga culimada xagga wargi wacdinayay ee u wacdinayay dadka u sheegi lahaa in dadkan walaaliyiin islaam yihiin oo marka horeysa oo dad islaam awli yihiin oo dad walaala yihiin oo dad wadaniyiin haddana wali yihiin dad diin qura haysta isna islaayeen oo mamnuuc ba horta waa wax laga naxo wax laga naxo weyn haddii gaal islaam la isku leenayo c'est bien laakiin se maxaa la isku leenayaa waa raas waa wuxuu nabigu diiday cali sallallahu alayhi wasallam war qabiilka isku leeyna la yiriiba war gaal islaam baan isku leeyna haddii kale gaal islaam nina gaal ha noqdo muslim ha noqdo laakiin dad muslimiin oo islaayeen waa haram calayk haram calayk weyn laakiin sidoo dowladdeenu waxaan leenahay war dowladdeenu gacan bir ku qabta nin walba annagu waa soo tilmaamaynaa ninka aan ku aragno in uu ku faraha kula jiro arrimaha foosha xun leh ee qaran dumiska shaashadan soo dhigaynaa magaciisa saddexan maca sawirkiisa annaka oo u shaqaynayna qaranka saaxiga ugu filisiteynayno dadka wanaagga ka shaqaynaya marka waxaan idin sheegayaa dadkaas oo kale haddaad beentay moodisiin Axmed Wacays wareysta lambarkiisa aan siin doonaa saanta ka riday waa islaam bay ahayd wadaniyada inakuna saasi leeg kaartiyadu reer Jibuuti waxaan ku ognayn inay isjecel yihiin annagu waan isjecelnahay dhulkaygu waa nabad wax dhibaata oo jira ma jiro waa la isdhex socdaa anaa imika waxaan ka sheegaya imikada ma niisoo sabri kaartiyagiina oo canfar iyo carabiisa u dhex socdaan cidma cid wax yeelin sanaan yahaya nabadda taas amaqlina dadka dibadaha ee leh waa la isleynayaa Jibuuti waa la isdilayaa waxa la isdilaya Jibuuti ma jiro waa timoaniyaash cid la dilaysana Jibuuti ma jiro waa taa inaan fahmo marka horeysa si bartaajiye walaalihiin bakhisi baxayaa maanta hawl baa itaala waan isku soo geli doonaa laakiinse waxaan u soo hergalay inaan u sheego dadkan ku haya dad baa la dilayaa ama waxba la dilayaa media social media nagu kadeeday yaa intaa u soo galay inaan bas u sheego inay dhulku nabad yahay oo dhibaato jirin dadkuna walaalo yihiin dowladna gacanta ku hayso arrimaha dowladna waxaan leeyahay juru jooga sidaa gacanta ugu haya gabadha Safiya Cali Boqor la yiraahdana
هنوس سيدايان لي هاي هدان غيبتا سوشيال ميديا هنا هاي ان انا كو هاليا افكي جاركا ابراهيم علي ان افكي افكم يوجيستيغا اورك يوجيستيغا انا كو هاليا افكا شعب جيبوتي وحن لي هاي جرو جوجا ان نبدينا ايلا شان ودكينا ودكينا ودا نو داما مجرو قحوتي كما نولان كرنا انكو ان وحن لي هاي سو سلام يا حقن اصحابتي دا ملكستا جوجان تيم هيل قرن ان محمد جارسون وحن خلون سلام يا ومدني محمد ملك استا جوغان ان وحان لي هي جيرو جوغا سالي احمد درار بريزانغ ايوجيستيكا اد بونس سلام يا ان وحان لي هي جيرو جوغا مدحوينه نقالقا وحان لي جيرو جوغ مدحوينه اسماعيل عمر جيلي نبض النقط كي ان كعم برا كو قبو ان رجا دبركا دومانينا ان شرعي جوغا خمر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته واني ولا سلامي ملك سوء جوكتين ان وان سوء قلدونا بعد لبع عشو عدو على راهدو عما عشو كديب ما تأتهار بانسوء قلي ورر كلان سوء رون دونا وان سكو إيمان إنا عدو على راهدو وحين نرجينيا خير بين نرجينيا ان وحن وشاقيا مسؤولين تا ان محوها مقالة دا ان نوال بحير شغل يسي حير كيسي قدتو تانا ودقنين السلام عليكم.